dumadiisa yay tahay yaa dabinada dhigaya waxa aashay wabarnaamijkeena saddexaad aynu ku wareysanay baa shiib rehan waraabacadda oo ka mid ah hal abuurada ku dhaqan magaalada hargeysa. Intiina dhegeystayaal barnaamijkii hore maqashay waxaa ku dhegeysateen bilowgii noloshiisa iyo weliba taariikh nololeedka baa shiib rehan waraabacadde. Toddobaadkana dhegeystayaal, iyadoo halkaasi aan kasii anba qaadi doono, waxaynu barnaamijkan ay ku eegi doonaa suugaanta uu curiye baa shiib rehan waraabacadde qaar ka mid a, balse aanu ku bilowno baa shiib rehan waraabacadde oo ka jawaabaya sababta inta badan aanu u jeclaysan in uu soo dhex galo fanka, waana kan isagoo arrintaasi ka jawaabaya. mubaarig sidaas sheegtay horta weeye inta badan soomaa dhex geli jirin fanaaniinta oo waxaan ahaa nin isagu iskii u shaqaysta hase yeeshee waxay ku kalifaynaa ismaan lahayn kollaba waxaad samayn doontaa heeso oo aad dhiibi doontaa ismaan lahayn inaanu saaxiib nahay ayaa yidhi hees sameeyo isku day dabeedna heestii markii aan sameeyey ninkii saaxiibka nahay laashdii isaga xaqdhowrkiisa aanu sameeyey markii dambe waxay noqotay inaan qaban kari waayey oo halkii uun aan ka sii waday dabeedna had iyo gooraale marka aan sameeyo waxaan dhex keeni jiray uun fanaaniinta fanaaniintu baa dabeedna n qaadi jirtay isagoo aanu fanku sidan iminka uu yahay aanu ahayn ee fanku uu lahaa dad kala dambayn leh iyo marka burbur yimaado kulley waxyaabo badan baa raaca fankuna wuxuu noqday kii raacay burburkii dhacay kii raacay buu noqday wuxuu noqday wax cid waliba layska helo iska bannaan ayuu noqday oo katarolkii iyo wuu ka baxay marka waqtigaasi uu adkaa fanku sida lagu soo galo dabeedna sidaasi ayaan ku galay anugu waan ku keeni jiray heesaha mubaarigo markii dambe ee aad heese badan yeelatay ma ku hamiday inaad dhex gashaba mise go-aankaaga halkii unbuu ahaa maya runtii halkii unbaan ka waday waayo heesaaga horta intooda badani waxay ahayd afar iyo sideetankii ilaa sideed iyo tideetankii ayuunbay ahaayeenba waxaa ka dambeeyey waxay ahayn mubaarigow laba heesood oo ahaa sideetankii laba heesood isaare axmed qaado oo heesta ay tahay sow dhuuxaya madraacin dhiiga iyo heesta ay tidhaahdo goor maynu aqalgelaynaa labadaa heesood wixii ka dambeeyeyna waxa wax iminka uun ah iyaga intii dambe ah ayay ahaayeen inta badan baasha uma jeclid in wareysiya lagaa qaado malaa waxaa filaya inuu kareeba kii u horreeyey noqonaya ama labaada mubaarigow horta aada iyo aada baan ugu xumahay in badan baa la iweydiiyey rag badanoo aanu saaxiiba lahayn in badan baan ka dhuundhuuntay horta nimankii waxaan leeyahy xaal baan idisiiyey marka ugu horeysa waayo labaatan sannadood ama dhowr iyo labaatan sannadood ayaan wareysigaasi aan diidaayay hayeen hase yeeshee dee wax waliba maalintooda ayuunba imanayaan haddaba maalinta adigay noqotay mubaarigow inta badan waxaan u diidayay inaan fido in aan fido ayaan diidayay oo had iyo gooraale waxa wanaagsan inkuu adduuni weyeen isu ururiyo waxaana jecelay had iyo gooraale ururinta ayaan jecelahay dabeedna inaan urursanaado ayuunbay u kalifaysay wax kale igumay kalifayn isbaahintan iyo heesaan su-aalaha layga weydiinayo in aanay imaninuban had iyo gooraale doonaa jir dhowr iyo sideetankii waxaa jirtay hees isaare axmed qaadooyin waa taa nabadii durugtay horta hees ku keendaray oo heestaasi dadka qaar qolba siba usifaysataa qaar dareen jacaylaba usifaysta qaarna dareen siyaasi ah oo waqtigaa jiray bal hadda heesta waa sidee mubaarigo heestaasi markii maxamed siyaad barow ka soo noqday jabuuti ee uu hargeysa gubi la soo maray oo hargeysa yimi ayuu dabeedna uu ka qubadiyey garoonka kubadda taariikhdu toddoba sideetankiiba hedo meelahaas dabeedna wuxuu yidhi wixii hore oo dhan liqa arrintu aynu dhammayno oo aynu imika si wanaagsan arrimaha u socdeen markaamarkiibuhadkusookacaysmaa markaa dabeedna habeenkii baan heysna sameeyey oo khudbaddiisii ayaan ka sameeyey anigoo leh miyaa la rumaysan karaya waxa aan intaasoo sannadood aan hore usoo dhicin maanta qurunguurka ay nafta taagan tahay miyaa la rumaysan karaya marka heesta waxay tidhahdaa dameeraa dihaashada weyla daadiyoo dhalay dad miyu aqbalaya heestaas sidaasay kusoo baxayyiraad suugaan da-weynoo dad hore yiraa tigi dameeraa dihaashada weyla daadiyoo dhalay dad miyu aqbalaya waxaan uga dan leeyahay dacwadaydu ay tahay amba kaan u daaleen u dayoobay awgii marna tirada kuma darin duurka idinkala geli
warka seed dabeelaha ay duufaan ku weesiday marub baan ku daayaa dibna ku magacaabo ayaa yeesay waa ka nabad duusortii isbeedelay dibiga ay iskale dumadiisa yey tahay yaa dabinada dhigaya waxa aashay Thank you.
waxaan nabad dhisooti isku intiray dambiga ay iskale dumadii sayay tahay yaa dabinada dhigaya dooxa asha ee hees nabadta nabad dhurugtay daawad cali masxafa lahmeed hees kala hoggaanka salo kale yana daawad lahmeed daawad lahmeed isku maani baa hema falaha ma si marba suugaanta been soomaahayna si uu jiray nabad dhurugtay iyo nafteeda maran helijo heerarki suugaanta galo labadaas isku marba ahaayeen isku marba waxa alxamay daawad cali masxafa ayaa alxamay heesahaagu heesta inta badan bulshada ay ku weydiisay ee kugu saameynta badan leh ee kugu soo noqotootuna wallaahi mawaadigo heesuhu dhowr baa la weydiiyaa fallaaga iyo heestan la yidhaahdo axmed mooye qaado sida meya arooriyaad iyo heestan la yidhaha habluhu waa walaalaha inta bulshada adi ay weydiisay somada ha asta fallaagala maxay ka hadlay sayida laftigeedu istiyadii dagaalada socday ka hor iyo aad badal dad ku dhigisay jireen ha fallaagala aan horta maariyo weesani wax lagaaga sheekeeyay ama waxaad aragtay ayaadiin aad ka samaysaa heesaha badan iminka qaarkood waxaa mubaarigu jirta in aan lahayn sertifikatein sababtu waxa weeye iminka 7 sannadood dhowdhow ayaa ka dambeeyey dadkii markaa joogay heesaha ku lug lahaana dhallinyaraaba ahaayeen dee soomaad galay dadkii qaar way dhinteen qaar waxaa weeyaan 3 qaar waxa weeyaan aabayaal arrintooda jaamacadaha ka baxday dabeedna in iminka la foqo looma baahno maariyo Thank you.